maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ayaa maanta waxa ay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawe ee gobolka Gedo, kaasi oo horey u dilay askari kale. Dable xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Kabra ayaa xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada waxa ay ku eedeysay inuu si ku talagal ah u dilay laba xidig leh xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad Maxamed Amiin ayaa sheegay in deble xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Kabra oo ka tirsan ururka 28-aad guutada 10-aad ee qaybta 27-aad uu si bareer ah degmada Beled Xaawe ee gobolka Gedo uu ku dilay taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 2-aad 2022. Laba xidig leh xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi waxa uu sheegay in deble xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Kabra lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaastii xidig leh xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane xidig leh xooga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq, kaasoo ku eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum la dhihi jiray Allaha u naxariistee laba xidig leh xooga Aadan Maxamed Xasan, halkan ayay maxkamadda ku gabagabaysay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Dhowr jeer oo hore ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad sidaani oo kale waxa ay xukuno kala duwan ugu riday asgar geysatay dilal kala duwan.